Safiirka Soomaaliland ee waddanka Sweden, Sikiriye Xasan Wacays, ayaa ku qaabilay safaaradda Soomaaliland ay ku leedahay magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden wasiir ku-xigeenka qorsheynta qaranka Xuseen Ibraahim Booni. Kadib kulan ay wada qaateen safiirka iyo wasiir ku-xigeenku waxay si wadajir ah ula hadleen telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii. بسم الله الرحمن الرحيم فرحد وين بيئيت هاي مانتا إن وحفيز كوكيل كجمهورية سومالان سومالان ديبلوماتيك ميشن وشقو هان لغوصو بوغدو وصير كحيين كوسارة دا قرشاين تسومالان إنجينير حسين بوني بكام مدن وصير كسو دوو كلي انتي اتاكن لو تشوكت دي الشقة دا دو تشوكت وحفلية الشقة دا وين كسعوطها لكم تلكن سويلن wax badan baynu kala qaadanay waxaan rajaynaynaa shaqadaas sidii maxaydeenu hore ugu sii wadi lahayn inaannu sideenu ku qorsheynay dalkii halkan ba ka sii amba qaadno marka farxad weyn bay noo tahay waxaan rajaynayaa inaad warbixinteeda ku qanacday wasiir qalankii iyo xukuumadiina ugu gudbin doonto insha Allah shaqada ballaaran halkan ka hayno waqtiga oo inagu yar imkana aanu dib ka ballami doono inaad ugu soo noqoto oo runtii baahi weyn ka wasiirahan iyo wasaaraddaadaba aan u qabno shaqooyinkeeda aan dalka ka hayno marka farxad weyn bayna u tahay inaad halkan la joogto waxa kaliya aan jecelahay midna wasiir aan shacabiga Soomaaliland la qaybsano in TV-ga qaranka ee Sweden taariikhda markii ugu horreysay uu ka soo deeniyo maxayday dalkeena Soomaaliland ha ahaato maxayday mid siyaasad ahaan iyo qarankeena iyo maabkeena ha ahaato maalgashigiisa haa tamxaday in isdhexgalka dalkan la yeelano marka farxad weyn bay noo tahay oo xween chaans aad u wanaagsan ayaa ugu soo beegantay inuu mashruuc weyn fulinay oo la soo deynayo shanta bisha state dahabnimo marka jir shaqooyin kale oo wadankida sidan ku warbixin leeba aan u iman doono marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay soo dhawow insha Allah la dareemo shaqaynta wada sii wada doona ka wasaaradaha raxmaan raxiim waxa aan muddo laba cishaba ku sugnaa dalka Sweden caasimadiisa Stockholm waxaan soo booqanay maanta safaaraddii ama xafiiska jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku lahayd dalka Sweden magaalada madaxdiisa Stockholm safiirka iyo tiimkiisa xafiiska runtii aad baan u bogaadinayaa shaqo wanaagsan bay ka wadaan waddankan Sweden cilaaqaad wanaagsan bay runtii la leeyihiin dadka ama waa institutions ka waddankan ka jira safiirka waxaan uga mahadcelinayaa soo dhaweyntii wanaagsan ilaa habeenkii aan soo degay ilaa maanta runtii reception-ka uu ii sameeyay isaga iyo teamkiisuba warbixin runtii kooban buu safiirku iga siiyay shaqooyinka ay gacanta ku hayaan iyo howlaha ay wadaan runtii waan ku bogaadinayaa waxaanan runtii rajaynaynaa ku kala warqaadanayna xogteynta iyo dardargelinta xiriirka labada dal ee jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dalka Sweden maxaa yeelay dalka Sweden wuxuu ka mid yahay donoriska ama qaadan bixiyasha Soomaaliland ka taageera dhanka horumarka iyo bini'aadamnimada sidaa daraadeed waxaa muhiim ah in xiriirkiisa oo imika wanaagsan oo runtiida wax laga dheeriyaa inay jirno oo xiriirku wanaagsan yahay haddana in la labanlaabo la sii kordhiyo shaqo wanaagsan bay runtii hayaan oo ku bogaadinaya safiirka Yuusuf Cabdulle dhagax tuur telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV Stockholm.